waxaa toddobaadkani markala soo laabtay horyaalka kubadda cagta ee wadanka ingiriiska kan ugu xiisahaya xamaasada badan horyaalada qaarada yurub hadaba toddobaadka labiyo tobnaad waxaa ka dhacday in laga badiyey markeedii saddexaado xidhiidha kooxda afar ajeeda xidhiidha ku guuleysatay horyaalka kubadda cagta ee wadanka ingiriiska waa man citye iyo in kooxda kubadda cagta ee liverpool ay sii dheereysatay hogaanka horyaalka kubadda cagta ee wadanka ingiriiska toddobaadkii labiy tobnaad iyadoo wakhti xaadirkani haysata koob iyo soddon dhibcood arsenal iyo chelsea way guuleysteen halka kooxda kubada cagta ee tottenham-na ay guulmuhiime ka gaadhay dhiggeeda kooxda kubada cagta ee man city hadaba todobaadkani man city waxa uu ahaa todobaad isugu jira murugo kadib markii laga badiyey kulankeedii saddexaadoo xidhiidha horyaalka kubadda cagta ee wadanka ingiriiska sidoo kalena waxaa soolaabasha cajiiba lagu sameeyey koobka kubadda cagta ee champions leaga kulanka ciyaarisa kulankaasu ahaa todobaadkii shanaad kooxda kubadda cagta ee man city eebab guardiola ayaa shantii kulane ugu dambeeyey la kulmayey guuldarooyin halka kulankii lixaad ay barbardhac la gashay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee fonrd kulan ka tirsan koobka kubadda cagta ee champions leaga hadaba wakhtixaadirkani hogaamiyaasha horyaalka kubadda cagta ee wadanka ingiriiska waa kooxda kubadda cagta ee liverpool taasoo toddobaadkii laba iy tobnaad haysataa koob iyo soddon dhibcood waxaa kaani talabaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee man city oo ciyaarihii ugu dambeeyay la kulmaysay guuldarooyin xanuun badan iyadoo waqti xaadirkani haysata saddex iyo labaatan dhibcood man city ayaa afartii saneee ugu dambeeyay ku guuleysanaysa horyaalka kubedda cagta ee wadanka ingiriiska hadaba kooxda kubeda cagta ee man city ayaa waxaa xil ciyaareedkani ka maqnaa ciyaartooyiga ku guuleystay abaalmarinta palador ee khadka dhexa uga ciyaara rutry taasoo saameyn weyn ku yeelatay kooxda kubeda cagta ee man city waxaa kaalinta saddexaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee cherse oo xilciyaareedkani ku bilaabatay qaab ciyaareed wanaagsan marka loo ego xilciyaareedkii hore kooxda kubada cagta e chere ayaa xilciyaareedka hore ku dhameysata kaalmaha hoose balse xilciyaareedkani waxay ku bilaabatay qaab ciyaareed wanaagsan iyadoo waqti xaadirkani ku jirta kaalinta saddexaad labiytobankulana ciyaartay horyaalka kubada cagta e wadanka ingiriiska waxaana hal dhibic ka sareysa kooxda difaacnaysa xilciyaareedkan horyaalka kubada cagta wadanka ingriska w mncitye ayaa haysata labiiyo labaatan la dhibcood arsenal oo labadii sanee ugu dambeeyay horyaalka kubadda cagta ee wadanka ingiriiska ku dhameysanaysa kaalinta labaad ayaa wakhti xaadirkani ku jirta labiyo toban kulan ee ciyaartay kaalinta afraad waxaana isku dhabciyeen kooxda kubadda cagta ee chelsea iyagoo wada haysta labiyo labaatan dhibcood hadaba labiyo toban kulan kadib yaa ku guuleysan doona horyaalka kubadda cagta ee wadanka ingiriiska maansitima kusoo laabanao daawadada guulaha mise liverpool ayaa sanada gabacdi ku guuleysan doonta horyaalka kubeda cagta ee wadanka ingriiska mise chelsea arsenal ayaa iyaguna sameyn doonaa dhacdo cajiiba oo ku guuleysan doona horyaalka kubedda cagta ee wadanka ingiriiska abukorgaliixi wararka ciyaare on kbl tshirkadda telesom waxay qiimo dhimis ballanan kugu sameysay internetka mobilka internetka bilaa aan xadinin waxaa lagugu sameeyey qiimodhimis boqolkiiba shaniyo labaatana hadda waxaad ku helaysaa shaniyo tobandollar oo keliya shirkadda telesom waxay sidoo kale boqolkiiba labaatan qiimo dhimis kugu samaysay intarnetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday hadda waxaa layaala dhigay oo keliya labaatan doolar si aad ugu shubato internetka aan xadinan waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhma allamitid ah macmiil ka faa'iidayso qiimodhimista balladhan ee laguu sameeyey